asxaabta waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo wada ciyaaraha kubadda cagta iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabal daar aan soo qaadan doonaa ay ku jiraan ciyaaraha maanta laga ciyaaray qaarada Yurub iyo kulmada saaxiibtinimada Arsenal oo markala soo laabanaysa iyo kooxaha kale ciyaaraya xitaa Manchester United oo warkaasi doonaya Jesse Lingard oo tababar adag isugu diyaarinaya ciyaarta ay ciyaari doonaan runtii kala iibsiga ciyaartoyga Arsenal oo ku dhow markala in ciyaariyahan kale la wareegto waana ciyaariyahan Wayne waliba sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Tottenham iyo Harry Kane iyo Manchester City iyo Chelsea oo aan weygi doonaa sidoo kale maanta Ronaldo oo isaguna sidii Messi oo kale loogu ciimaamada iyo akhbaarad kale aan soo qaadan doonaa asxaabteedu kuna subscribe kuna saar ku jiraa kuusoo halka ugu jiray share tii laakiin isku dirgana saacad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara waan islaam iyo asxaabta iyo bal ciyaari baan soo qaadan doonaa iyo maanta arrimo badan ayaan weygi doonaa oo ku saabsan kabaldaariga ciyaaraha maanta waayaba ugu weyn waxa kamid ah dadan ku horeeyna ciyaaraha saaxiibtinimada maanta la ciyaarayo nimankii Arsenal ayaa ciyaaraya maanta Malwood maradu ka dhacday Gareth Malwood ilma yar yar oo Hibernian raday maradu ka riday runtii maanta cidu series bay ka yiri waxaan ciyaartu soo gali doontaa 4ta galabnimo weeyaan Malwood Arsenal taageerayaashooda wajiga wax weyn baa ku dhacay waxay istiraadeen warniyo Arsenal shahar u baatii mooyaan Arsenal cusub kulmadiin bay istiraadeen yaani waxay leeyeen ebel madaxle nahnu jiree still wali madaxayn waa nasiixan u leeyahay yaani kuwan waa kuwi aanu naqaanibay leeyeen guldarado badnaa kadib markii Malwood ilma yaray ka badin iyagoo Wiliamayn iyo Aubameyangayn iyo Lacazette iyo Robben iyo Bartolini iyo Campbell iyo Kanoweyniya ayaa hadana Hibernian ka adkaatay waa ilma yar yar oo aan la aqoon ba ka badiyay waa mar dhacba yahayd marka kulli Arsenal maanta Rangers u soo diyaar garoodaa runtiyo yaa waa Rangers maanu hayo ku Stephen Gerrard waa war ciyaar bay tahay 4 galabnimo ku ciyaarta la ciyaari doonta ayaa la ciyaari doonaa 4 galabnimo ay ciyaar soo gali doonta runtii Arsenal iyo Rangers sidoo kale PSG maanta ciyaari doonta Malwood inuu adkaatay still Hakim Malwood hore uu caawin ka iyo kooxda Chamberley ay la ciyaari doonaan xitaa Dortmund ba 4 galabnimo ciyaari doona 4 galabnimo ayuu ciyaari doonaan halka Mijan iyo kooxda kubadda cagta Cologne ayuu ciyaari doonaan 5 galabnimo Nigelsman ba inuu is diyaarinayo runtii Tottenham qudheedu Nuno Espirito Santo Lento Leyton Orient ayuu la ciyaari doonaa maanta halka Lugano iyo Inter Milan ayuu ciyaari doonaan tobaraha cusub Inter Milan maxaa la raadiyay Simone Inzaghi hooshiisaguna maanta bilaabi doono marka ciyaaraha ka baajiri doona runtii wareer Arsenal marada cistaya Maalud marada ka dhacday oo lidu ku maadeystay runtii oo walaalka doona halka sidoo kale Manchester United qudheedu ay is diyaarinaysaa runtii oo Manchester United waxa tobarkii lagu arkay bariyaha ninkii Lingard oo ahaa Jesse Lingard oo wadar ka dhigay kooxda West Ham ayaa bariyaha la tobarnaya kooxda Manchester United xilli West Ham ilaa ciyaarayaan kuwan iibsanayna laakiin laasdis jirka kan ayaa la arkaya lagu arkaya Creighton isagoo la tababaranaya ciyaartoyga kooxda kubadda cagta ee Manchester United leeyse ayaa laga yaabay xilli ciyaareedkan iska sii joogo kooxda Manchester United kadib xilli ciyaareed wacdara uu ka soo dhigay kooxda West Ham oo 9 gool soo dhaliyay 16 gool caawiyay xitaa loo doortay abril 16 ugu fiicnaa bisha Premier League marka ninkan ayaa soo diyaarinaya ciyaar saaxiibtinimada ay Manchester ciyaari doonto maalmaha soo aadan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ciyaartii ugu horeysay saaxiibtinimo la ciyaari doonta maalinta bari ee hadda kooxda kubadda cagta ee Wayne Rooney uu tababaraha u yahay ee Derby County laacibkoodii hore kooxdoodii kooxdu wato ayay la ciyaarayaan runtiyo waliba Manchester ayaa xilli ciyaareedkeeda bilaabi doonta agosto 14 Premier League waxaana kulankeedu ugu horeeyay Premier League ay kula ciyaarayaan gurigooda kooxda kubadda cagta ee Leeds marka Manchester bari bay soo diyaarinayaan ciyaarta ay la ciyaarayaan derbiyo kolay waa ka 14 agosto kulankeedu ugu horeeyay Premier League ay ciyaari doonaan yeesa marka Lingardino sanadka waxa lagu arkayaa yaani waxa loo maleeyay inuu Manchester dib ugu ciyaari karo kadib xilli ciyaareed ama uu soo qaatay aad u khatar badan ninkan kaliibsigu hadaan maanta eegnaa Arsenal ugu dambeyntii waxay heshiiskan tan milkiilo wareegayaan ciyaartoyga Ben White ugu dambeyntii Arsenal wixii laba dalab ay dirtay laga soo diiday ugu dambeyntii waxa wargeysyada Yurub ay qorayeen xalna ay soo bilaabeen xilli dambe in Arsenal heshiis ay la gaartay ciyaartoyga lagu magacaabo Ben White oo ay difaacooda ku adkeynayaan inkastoo ninkan uu qayb ka ah ciyaartoyga xulka Ingiriiska sanadkan kaga qayb galay ciyaaraha Yurub hadaan maanu ciyaarin balse Arsenal ayaa la sheegay in heshiiskan tan milkiilo ay kala gaartay kooxda ninkan ka tirsan ee Brighton ciyaartoyga kan ee Ben White marka laba dalab horaas waa laga soo diiday ugu dambeyntii Ben White Gunners gacanta bay ku dhigayaan bal leeruntiyo laba iyo labo kadib hore wuxuu qaateen Arsenal Tavares ku darkan Ben White still waxa la filayaa ciyaariyahan kale oo kooxda iman doona oo ku jira ciyaartoyga Lokonga marka Arsenal Arteta ugu dambeyntii wuxuu gacanta ku dhigay ugu leeyahay ninka kan bariyaha Bartolomeedka uu ahaa ee Ben White ugu dambeyntii Arsenal heshiis bay la gaartay xagga Arsenal waxay doonaysaa in maradu cashta bay doonaysaa kadib xilli ciyaareedkii la soo dhaafay oo Arsenal maradu ka dhacday oo bariyo hore Champions League way jireene hatta Europa League intay waayeen ayaa tartan kale Europe hatta la bilaabay sanadkan hatta ay waayeen maadaama Arsenal sanadkan la soo dhaafay waayeen tartamada Europe oo dhan ka qayb galayaan ay waayeen sanadkan oo xagga la soo dhaafay guuldarooyin yaab leh Arsenal soo gaareen oo hatta ay waayeen hal tartan oo Yurub ka tirsan ay waayeen Arsenal xagga dabcadu ay aad u kacsan yihiin runtii waa kaayo Ben White waa yimaaday
oo xallay Arsenal dhameystirkiisii waqtiga dhow bay noqon doontaa ugu dambeeyshiis bay la gaartay mid kalena Giroud ayaa macsalaamay kooxda Chelsea kadib heshiis laba sano uu la gaaray kooxda AC Milan ciyaaryahanka ayaa weli ku sugan magaalada Milan kulay maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa kulba arinkiisa runtii oo waxaan Giroud bugis ku soo qoray dhamaan saaxiibadeedii kooxda Chelsea tababarayay dhamaan kooxdo dhan aad baad ugu mahadsantiin buulay waqtigii aan soo wada qaadnay wardi kaga mahadcelinaya waxaan bilaabay u leeyahay journey cusub iyo waa cusub ayaan u bilaabayaa nolosheyda buu leeyahay si qalbi furan baana idin kaga tagayaa buu leeyahay rutiyo guulahayna FA Cup-ka Europe League iyo Champions League-ba ma ilaabi doono buu leeyahay ninka runtii marka Giroud waa macsalaamay kooxda Chelsea Milan buuna ku sugan yahay rutiyo dhowr mar lagu arkay isagoo dharkii fanaanadaha Milan yacni maskar ha Milan xiran waa lagu arkay kulays maanta iyo waqtiga soo adan baa lagu dhawaaqayaa heshiis laba sano ayuu Milan ugu wareegayaayo marba duu ciyaaryahanka uu ninka kooxda macsalaamay kan waa Milan noobay Milan buna jooga iminka halka sidoo kale Milan la sheegayo in uu soo duulay ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulo Torre ninka kan oo lagu magacaabo Vado Paulo Torre ayaa waxa uu tijaabada caafimaad u mari doonaa maanta oo sabtiya kooxda kubadda cagta AC Milan waxaanu kaga iimaanayaa kooxda kubadda cagta Monaco wargeysyada ugu weyn trainer ayaa isku raacaya in ninkan heshiiskiisa la dhameeyay waxaana sidoo kale la filayaa inuu sida Giroud oo kale maalin hotelka Milan uu tago Giroud haddii hotelka Milan buu ku sugan yahay runtii sidii jawaabada caafimaad u dhameeyo kana sidoo kale meesha ayuu tagi doonaa baa la yiraahdo waka ninka kan wuxuu ka ciyaaraa dambeedka bidixo ninkii Tayo Hernandez ahaa ayaa lagu ilaalinaya kaas maadaama iska yara dhaawac badan yahay mid kale oo miisum ciyaaraha waxa kamida Harry Kane waa ciyaaryahankeena Nuno Espirito Santo ayaa shirkii jireed ugu horeeyay uu ku hadlay wuxuu digay kooxaha Man City iyo Chelsea waxaanu ku yiri Kane ii baahan xilli ciyaaryahanka uu doonayo waa inuu kooxda ka baxo tababaraha Tottenham ayaa fariin weyn u direy labada kooxood waxaanu ku leeyahay Kane xilli ciyaareedka soo aadan waanu tirsanaynaa oo waxa uu noo ciyaari doonaa leysiisa kan 2022 labada ayaan batirsanayna uu leeyahay iska badhaafin uu kooxda ka baxay marka Tottenham waa lagu yaqaan inta kooxuhu ka soo doonto ciyaartooga iyo ciyaar adag la ciyaarto yacni ciyaartooda aanu babeen ku baxayn marka Spurs oo beeniyay warku aadan ninkii kooxda ka baxayo waxaanu sheegay ciyaariyanka in uu aad ugu faraxsan yahay inuu kooxda ku soo laaban doono marka Nuno wuxuu leeyahay ciyaariyahanku ima ahan xil la sheegay in ciyaariyahanku sugayo marka uu dib ugu soo laabto dalxiiska inuu la fariisto oo la hadlo marka laakiin Nuno wakiis wacdi wuxuu leeyahay ciyaariyahanku xagaga dambe inagu noo ciyaaraya balse war kale ayaa nacsu wuxuu leeyahay Harry Kane waxaa laga yaabaa inuu Tottenham diido gabi ahaanba inuu tababar la qaato si uu kooxda ugu qasbo in laga iibiyo ilaa laba kooxda kubadda cagta ee Manchester City inkastoo Espirito Santo leeyahay ciyaariyahanku noo joogaya kama iibinina kooxaha doonaya ayaa waxaa laga baqayaa uu leeyahay Harry Kane inuu diido xataa inuu ka soo qayb noqdo tababarka diyaarinta xilli ciyaareedkan ee Tottenham si ugu qasba kooxda in laga iibiyo kooxda Manchester City waliba Telegraph waxay leedahay waxay ka baqayaan ciyaaryahanada ay isku kooxda yihiin ninkan inaanu ninka tababar ku soo laaban doonin bay u maleynayaan yacni aanu dib dambe u arki doonin marka Kane waxaa laga yaabaa leey runtii inuu xilli ciyaareedkan gabi ahaanba diido inuu la tababarto kooxda Spurs waxay tahay qayb ka tahay madaxana diiditaanka tababarkii wax nooc ah waxay qayb ka tahay ciyaaryahanka diidmada uu diidaya koox oo inuu rabo inuu ku qasbo inuu kooxda ka baxo marka hata ninka la yiraahdo Espirito Santo wuxuu ka hadlay xaaladda ciyaartooda Gareth Bale waxaanu sheegay Gareth Bale xagaga dambe kooxdu aan ku ciyaarid u ciyaari doonin wuxuu sheegay Gareth Bale inaanu qayb ka ahayn kooxdiisa xagaga dambe macnuhu ninka kan ayaa dib ugu laabanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu sanadkan qayb ka yahay qorshaha Carlo Ancelotti marka Espirito hata wuxuu sheegay ninkan inuu qayb ka ahayn kooxdiisa mid kale Man City ku dhawdo Raheem Sterling Riyad Mahrez ayaa la sheegay sanadkan in suuqa ay yaalaan oo available ayeen oo ilheli karo xilli ciyaareedkan sida uu soo warinayo wargeyska The Atlantic oo Mahrez iyo Sterling waxay qayb ka yihiin ragga ugu khatarta badan Man City ayaa Sterling rutii wali Mahrez waniga sanad kale soo dhaafay Man City aad u wacdareeyay ilaa mar dambe finalka uu qaboobay yacni si uu soo wacdareeyay waa nimankii dhan finalkii qaboobay ilaahay amarkiya nimankii xagga dambe Baruchi soo garaacay Bichi soo garaacay si uu soo wacdareeyay finalkii rooba ku daalay leedahay ma taqana labada ciyaaryahan waxa inuu la sheegayaa in Man City sanadkan ay diyaar u yihiin labada ciyaaryahanba kooxdii soo dalbatay inay ka iibiyaan mid kale Saudi Arabina wuxuu doonayaa in labada 2013ka uu isu diyaarinayo qabashada ciyaaraha World Cup-ka soo aadan yaa waa 2013ka waxaanu ka yaabi jirnay markii aanu joognay 2010 iyo meeyadii 2013-14 meelaha ka iyo 2015tii yaa in qadar lagu qabanayo World Cup-ka 2022 waxaan dhigi jirin oo warkaas u cibri baa ka sokeeyay kaasu cibri in ciidu ilaahay gaarsiiyey mooyaane 2023 waqti dheer bay tahay waa la yaabay marka 2023 waa sanadka kan baa hadan ugu gudu jirno si saga meesha ku dhamaanay ee World Cup-ka laga bilaabaya marka Soomaalidu waxay tiraahdo wax la tiriyo waa taa gaab baa leedahay waxii la tiriyo horeba ka iimaanayaan marka waxa la leeyahay Saudiina hadduu wuxuu doonayaa inuu qabto martigli World Cup-ka soo aadan ee 2030ka ar waana mid kale waa laga yaabo kuwa kale mid kalena Mauro Icardi ayaa la sheegay inuu albaabada furay kooxda Juventus
waxaa la sheegay in Allegri uu la hadlay runtii xaaskiisa Wendonaro ayaana ah wakiilkiisa ninka runtii oo markii gaartay waxa lay biishin ka baxay doonay Juventus ku biiro hata labada nin Icardi iyo Allegri waxa dhexmaray ugu wada hadalba khadka telefoon ku dhexmaray runtii oo marka biishii sanadkan ciyaarayaan badan bay qaadatay hata ninkan booskiisa weerarka kooxdaasu joogtay inuu noqonay loo maleeyo marka Allegri baa la sheegay inuu goor la hadlay ciyaarahankaas si ugu dhiirigeliyo kubirida kooxda ka dhisan Turin marka Icardi halka inuu marba laga yaabo Juventus waxa kale oo jira ummisan ciyaaraha Arsenalna wuxuu badan tahay inay waayi doonto ciyaarahanka Manuel Locatelli kaasoo la sheegay in doqiisu yahay inuu kubiro kooxda Ajusta inkastoo Ajusta dalabkii ugu horeeyay shalay dirto shay la tamin laha laga soo diiday balse waxa loo maleynayaa ciyaarahanka ugu dambeeyay Juventus is sulayshiis doonaan oo Arsenal ciyaarahanka lagu dul qaadi doona ayaa loo maleynayaa maadaama ninkan Locatelli uu kooxdan Barcelona u ahaa halka Inter Milan la sheegayo wali inay aad doonayso ciyaartu Berlin balse kooxdiisa waxay ku doonaysaa lacag dhan 17 milyan halka Inter ay ka cagajiday samidata balse Inter waxay doonaysaa in ninkan ay kirigtaan bedelka ciyaartoga Ashraf Hakimi oo ku biiray kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain ugu dambeeyay Ronaldo waxa la sheegay inuu sii joogi doono kooxda Ajusta waxaana Ronaldo la siin doonaa leeshiis waqti dheer sida Messi oo kale laakiin sidii Messi oo kale ayaa sanashiiskiisi yaani mushaaradkiisi loo dhimayaa Messi kontan boqolkiiba mushaaradkiisi dhimayaa illa ishaad sano soo aada si uu joogo kooxda kubada cagta Barcelona si la midna waxa la leeyahay Ronaldo sida ay Juventus u sameyn doonta lagu leeyahay runtii waxaan Juventus ay doonaysaa in ka wax ka badan heshiis hal sano ah Ronaldo ay ka siixaan laakiin mushaarka ay ka dhimaan sidii Messi oo kale laakiin macquul ma aha waayil wacna wuxuu da'dan baa la maraya hal sano ayaan heshiiskayga iga dhiman mushaar intaas hal sano mushaar intaas noo ku siinayo wax macquul ma aha marka Juventus wuxuu u soo jeedinaysaa Ronaldo qorshe la mid ah ki Messi oo ilaadaan wariyay Ronaldo ka war sidii Messi oo kale inaan mushaarka ka dhinno kadibna ma taqaana yani waqti dheer aan ku siino kooxda iska sii joogto yani kooxdu dhib kuma haynaysa dhow mushaar inay iska bixiyaan laakiin mushaarka miisaanka weynle bay diidiyaan marka Juventus waxay doonaysaa lay sidii Messi uu la dhaqantay Barca inuu ula dhaqmaan bay doonayaan Ronaldo si sawir waqti dheer ay u haystaan yani waa nagaynta asxaabtay barnaamijkeena next waxaan noo ahan doonaa wargeysada ee dhorrimo nabadgelyo.